waxaan ku kabayaa xildhibaanaan nahay qarankan loo doortay waajibaadka golaha uu abuuran yahay bay ka mid tahay in golaha waxna diido waxna ogolaado doodna ku dhiso diidmadiisa iyo ogolaanshihiisaas meel allaaliya meel xeerarka ka taala ma jirto in waxa weeye xildhibaanku doodiisa iyo aragtidii golaha ku cabiro inuu ka maqnaado inuu ka maqnaado inuu ku cabiro sax maanu arkayn xalay waxaa laga shaqeeya inaan golahaasi fadhiisan waajib gudashadii dastuuriga ahayd ee qaranka loo hayay ee loo dhaartay ee in halkaa waxaa weeye golaha danaha ummadda looga adeego in xalay tolo la dhantaalaha lagu talagalay ilaahay se kamuu dhigin waxaa la labaatan jir muyug joogay ilahay uma xil qarin xogta dadku iyo xildhibaanadu way hayeen xildhibaanada qaar baa inta loo sodlay birito waad maqnaanaysaana inteebaa xeerkani maqnaasho aada maqnaato u baaqanaya taa laftirkeeda la isweydiiya xeerkaasi waxaanu ballan qaadaynaa golahu shaqo kale qaban maya ilaa xeerkaasi dhan uga dhaco shaqo kaloo la qabanayo golaha u taalla ilaa xeerkaasi dhan unuga dhaco shaqo kale ma taallo aanwada waxa kaloo aada u la yaab badan dadkii bulshadiina soo doorata inaanu dalka uga hadalnay inaanu iyaga maqaxyaha ugu tagno maxaanu bal ku biirinaynaana waxaan ku biirin lahayn doodaydu inu halkaa timaado diidmadeedu halkaa timaado waxa weeye ogolaanshaha iyagu inu halkaa imaado marka aada iyo aad baan uga xumaha haddii tuhun jiray haddii tuhunkii aanu ka xishoonaynay haddii layska ilaalinayay dadkaa somalilan ee isku midkaa ee miinsayla ilaa ceelaayo jooga in waxa weeye ay si wanaagsan u wada noolaadaan haddaanu ilaalinay inaanu xildhibaano qaran baanu nahay ee xildhibaanadeeda aan afkayagaas ka soo bixin deegaan gaara in lagu duro oo ay ka mid ahayd waxa weye mas-uuliyad darooyin ay ka mid tahay in deegaan gaara la duro waxa ayaan dar ah in waxa weeye hebelow anigu kuma sheegina camalka ayaanu ku sheegina dhacday hebelow anigu kuma sheegina camalka ayaanu ku sheegin in dareenkaa la muujiyo oo inta deegaan gaara laysku bahaysto le goolihii baanu joojinaynaa gooluhu xildhibaanadu way ka badan yihin xildhibaanada joojiyo marka aad iyo aad baan uga xunnahay dhaqan wanaagsan oo golaha ma aha waxa weeye shaqo wanaagsan oo golaha ma aha waajibaadkii golaha laga sugayay ma aha waajibaadka golaha uu ka ballaadhan yahay aynu baaqanno waajibaadka golahu ka ballaadhan yahay mudanayaasha aanu asxaabta nahay ee odayaasha ah ee mudakarka ah ee ixtiraamka iga mudan ee qadirinta iga mudan waxaan leeyahay maanta waddadaa aydun qaadeen waa waddadii lagu lumayey waddadii caadiga degday oo waddada caadigii waa waddada golaha wax lagaga hebo marka aad iyo aad baan uga xumahay dhacdooyinka halkaa ka dhacay maanta golahuna aynu deefurmay waydin ogeydeen waajibkii in la baajiyo la doonayo golahu uu gutay dhammaystirka waajibka uu maanta bilaabayna dhammaystirkeedana waxaanu ballan qaadaynaa golahaasi weliba waxaanu ku rajo weynaha intaan fasax la gelin in gooluhu arrinkaa meel dhigo marka arrimaha sharciga ka horeeya la dhammaystiro arrimaha sharciga ka horeya marka la dhammaystiro in waajibkaa la waxa weeye uu inaga dhammaado aada iyo aada iyo aada baan uga xunna in waxa weeye qaabkaa laysku bahaysto berigii hore waxaa laysku bahaysan jiray xisbiyo aragtiyo siyaasiya dad wadaaga ayaa isbahaysan jiray laakiin laysuma bahaysan jirin xaafado arrinkaasi inuu golaha ku soo noqdona waa ceeb waxa weeye waa in arrinkaana wax laga qabta haddeer aad iyo aad baan waxaa ku shaqeynaya kuwii maqnaa maanta kuwii maanta maqnaa iyo iman waayey ee aynu garanayno kuwaasa ka shaqeynayaan goolihii la yimi waana dhacday waana la yimi uuna shaqadiina waa la qabsaday dee khilaafka siyaasigae khilaaf ma muuqane golaha in khilaaf la abuuraa la damco golaha la joojiyo aanu fadhiisan mid khilaaf aragtiso kaa shaqadiisii qabsadee laysku imiyo majoritiga golaha fadhiyo marka khilaaf ma ahe golahu shaqadiisii waa hayaa iyo nin maqaaxi joogo golahu khilaaf ka abuuri maayo golaha wakaad ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24.
استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لاني.